tartanka rabadan sax oo caawa halka laga furay kororka biisiga ee kooxaha badar iyo bare ayaa caawa lagu furay ee xiyaar fiican insha Allah in rajaynayna ee imko halfki laga xadba gool iyo gool bay leeyeen ee way iska dhididiin ana caafimaad ee laba ka insha Allah ka badiyaa waa wabahdeena garoonka kubadda cagta ee Biibsiga oo ku yaala xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa kana mid ah garoomada kubadda cagta ee ay dhalinyaradu ku ciyaaraan ayaa laga furay tartanka dhinaca kubadda cagta ah oo loogu talagalay in ay socdaan bisha barakeysan ee Ramadaan tartamada kubadda cagta ah oo ay ku wada dheeli doonaan qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee heerka koobaad ee magaalada Hargeysa iyo dhalinyarada kale ee cuslaatay ee kubadda cagta ciyaar jirtay ayaa waxa ka warbixiyay mas'uuliyiinta garoonka kubadda cagta ee Biibsiga runtii waxa halkan ka bilownay koobkii Ramadaanta waa laba koob koobka caawa furnay waxa weeyaan koobkii dhalinyarta cuslaatay waxa gan nooga socda waa 8 kooxood oo laba gruub is weeyaan insha Allah waxa rajaynaynaa inuu si fiican koobkaasi noogu dhamaado waxa hagan aad ugu mahadnaqaya maama hooyo Xuseen oo inuu ruux Xuseen dhalaah oo mar walba u heelan in dhalinyarta dhiirigeliso koobkana noo furtay bil kasto Ramadaana saasoo kale noo dhiirigelisa aad u mahadsantahay waxa kale aad mahadnaqaya TV-ga qaranka oo iyaguna aad noo dhiirigelinaya geesta kalena goobta jidhiska ee yacni la jiim oo iyaduna qayb ka ah garoonka kubadda cagta ee Biibsiga ayaa iyaguna sheegay in ay macaamiishooda jidhiska u sameeyeen qiimo dhimis ballaaran Jamaal Saciid Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta iyo barayaasha goobta jidhiska ee yacni la ayaa arintaasi ka warramaya maan umada islaamka meel kasta joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak halkan joogna waa yacni la jiim sida caadada u ahayd bisha barakeysan awgeed markasta waxaan bixinaa qiimo dhimis aad u ballaaran iyadoo bisha Ramadaan ay aad u faa'iido badan tahay taasoo ah miisaanka la dhimayo caafimaad ahaan waxyaabo badan aad u faa'iido badan tahay oo weliba mid kale jirkaaga faatka ku jiro oo aad uga dhici doono sababtoo ah adoo soomaan ka timaado aad exercise sameyso taasa keenaysa inuu miisaan badan ka dhaco waana marka ugu fiican tahay ee qofku doonayo inuu loose kareeyo faat badan jirkiisa ku jira